ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxa uu soo dhaweeyey gelitaanka ciidamada kenya ay galeen gudaha dalka soomaaliya iyo weliba gobollada koonfureed ee dalka soomaaliya warbixintan waxaa magaalada muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga nimco maxamed bashiir tan iyo markii ay soo ifbaxday in ciidamada kenya ay soo galeen gobollada koonfureed ee soomaaliya si ay ula dagaalamaan xarakada al-shabaab ee ku sugan deegaanadaasi ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay madaxda ugu sarreysa dowladda soomaaliya dhinacyada mucaaradka ee al-shabaab qaar ka mida waddamada caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed oo qof walba uu macno gaara ka bixiyey ujeedka ay dowladda kenya ciidamadeeda u soo galeen dalka soomaaliya oo xilligan uu ka muuqdo isbeddel dhanka ammaanka ahi dadka sida weyn uga hadlay soo gelitaanka ciidamada kenya ee soomaaliya waxaa ka mid a madaxweynaha soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo isagu maalmo ka hor xadgudub ku tilmaamay tallaabada ay ciidamada kenya ku soo galeen soomaaliya iyagoon kalsooni ka haysan dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed halka ra-iisul wasaaraha soomaaliya cabdiweli maxamed cali gaas oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay soo dhowaynayso howlgallada ay ciidamada kenya ku baacsanayaan ciidamada xarakada al-shabaab ee ku sugan gobollada koonfureed ee soomaaliya wuxuuna ra-iisul wasaaruhu hoostaga xariiqay in ciidamada kenya ay la mid yihiin kuwa burundi iyo uganda ee howlgallada ka wada soomaaliya dowladduna ay soo dhowaynayso cid walba oo la dagaalamaysa xarakada al-shabaab oo uu sheegay in ay qalqal gelisay ammaanka dalka iyo waddamada dariska la ah soomaaliya oo kenya ay ka mid tahay isagoona ra-iisul wasaaruhu xusay in waddamada soomaaliya iyo kenya ay hal mowqif ka yihiin la dagaalanka xarakada al-shabaab wararka sheegaya in dowladdu qabto mowqif ka soo horjeeda dalka kenya ee dagaalka kenya ay ka wada gobollada koonfureed waa been abuur ka fog xariiqada dhabta ah labada dowladeed ee soomaaliya iyo kenya waxay wada jir usoo saareen warwartiye communique bisha october 18-keedii kaasoo lagu saxay magaalada muqdisho dowladda soomaaliya waxay mar kale ku celisay shalay oo taariikhdu ahay october 26-keedii inay ku taagan tahay kana leexanayo isafgaradkii usbuuc ka hor ay la gashay waddanka wararaha ah ee kenya ujeedada qoraalkii shalay waxay ahayd in meesha laga saaro wixii madmadow ah ee soo dhexgalay isafgaradkii october 18-keedii waxaan soo saarnay bayaan taageeraya xoojinayana isafgaradkii hore nasiib darro waxaa dhacday in saxaafadda qaarkeed si khaldan uga warbixiyeen una tarjumeen labada dowladood ee kenya iyo soomaaliya waxay leeyihiin mowqif midaysan ee ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee al-shabaab waxaan hoosta ka xariiqnay in labada dal ay iska kaashadaan ka hortagga colaadaha ay wadaan kooxda argagixisada ah ee shabaab dowladda soomaaliyeed waxay u aragtaa dadaal kasta oo ku wajahan al-shabaab taageero loo fidiyey shacabka soomaaliyeed waxaana ka taraysan xoojinta amniga soomaaliya amniga kenya iyo amniga gees afrikaba dowladda soomaaliyeed waxay ammaan ujeedinaysaa ciidamada soomaaliyeed ee horseedka ka ah la dagaalanka lagula jiro nabadgelyada kooxda al-shabaab si ay uga xoreeyaan gobollada ay xoogga ku haystaan gacantana ugu soo celiyaan shacabkii soomaaliyeed dowladda soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa taageerada waddamada igad iyo amisom ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada waxaa la socotaan dowladda kenya in dhibaatooyin badan ay u geystaan al-shabaab waxaa laga soo afduurtay dad dalxiisayaala waxaa lasoo afduurtay dad ka shaqeeya bini aadamnimada dhibaatooyin badan baa loo geystay dowladda kenya xaqa bay uleedahay inay isdifaacdo iska difaacdo al-shabaab sidoo kale al-shabaab annaga dhib bay nagu hayaan dadkii laba milyan oo soomaaliya ayay gaajo ku direen dad badan oo soomaaliya ayaa u qaxay waddamada dariskaa sida kenya maanta magaalada saddexaad ee u weyn kenya waa xeerarka xoojinta soomaaliyeed weeye marka labada waddan waxaa ka dhexeeya walaaltinimo waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo waxaa ka dhexeeya is-afgarad ah in lala dagaalamo cadowga arrintaasina waxay ka tarjumaysaa baaqii 5-tii July 2010-kii waddamada igad ay yeesheen oo ah in igad ay meel uga soo wada jeesato la dagaalanka argagixisada qofkeygu waa cad yahay dowladda kenya taageerada ay u fidanayso ciidamadeenna waa soo dhaweyna shalay ayay ahayd markii madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya ay si wada jira u shaaciyeen inuusan jirin heshiis dhex maray dowladaha kenya iyo soomaaliya kaas oo ogolaansho siinaya ciidamada kenya
ee ka soo gudbay xuduudda Soomaaliya dawladduna aysan raalli ka ahayn inkastoo hadalkaasi uu maanta beeniyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyadoona aan la ogeyn waxa bedelay hadalkii ra'iisul wasaaraha ee shalay uu siiyay warbaahinta Nimca Maxamed Bashiir Somali Channel magaalada Muqdisho